allah kuli xaalmaykiin haaya dhaayow hadhi iyo hadhiba meed cabdicasiis dhaayow may ka haysata micnaa wulijeedadaad kahaysata may hayti kasta oo dhaayow n hiriyi ama mayle raays dulme nahirayi ini mayle raay isudhii hooban dhin ogaaw ini maalintqyaam ilwarsdodoon maaatshirkan ay isugu yimaadeen xubnaha samatobixinta koonfur galbeed soomaaliya ayay kaga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni gaar ahaan deegaanada koonfur galbeed islamarkaana looga tashanayay sidii loo dardergelin lahaa hoolaha madasha waxaay sidoo kale hoggaanka samatabixinta koonfur galbeed ay wax laga xumaado ku tilmaameen xarig sharci dara ah oo muddo bil ah uu beedhabo ugu xiran yahay musharax madaxweyne dhaayo ibraahim aadan kaasoo u xiran yahay hoggaanka talada hayaa waxa ay sidoo kale hadalkooda ay ku dareen in la jebiyey heshiiskii ay wada gaareen mucaaradka koonfur galbeed iyo hogaanka hadda jooga taasoo ay garwadeen ka ahayd dowladda dhexe lana jebiyey dhammaan wixii lagu heshiiyey sidoo kale waxay sheegeen in ay doonayaan in waktigii lagu heshiiyey doorashada ay ku dhacdo ycbarcbadsabdaiscobiarnt artaadoo osodareea kuli xaalmaykiny daayow hadhi iadhibam cabdicaiis dhaayow may kahaysata na ulijeedadad kaaysata mayttorta dhibaatada deegaankaada igeesgeeslaaka dhoon kole adi sababandad midaysan

ilaa lankaas mayle ray cafima cafiskeel majara qof kasta o dhaayo n hiriyi ama mayle raysi dulme nka hiriyi ini mayle raay aiskudhii hoobandhin ogaaw ini maalinta qiyaam ilah kawarsada doono unuun markhaato ku ana ini si gardor alika hiri sidoo kale waxay soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob waxaana warfidyeennada la wadaagay xildhibaan hore axmed taw sidoo kale waxaa la hor istaagay xuryatulqowlka shirarka siyaasadeed iyo kulmada dadka maamulka ka aragtida duwan waxaana taas cadaynaya in dhammaan hoteelada baydhabo amar lagu siiyey in wixii shirar siyaasadeed ah mucaarad ah aan lagu qaban karin shan waxaa magaalada baydhabo ka bilowday candadaada siyaasiyiinta iyo shacabka ka aragtida duwan hogaanka maamulka koonfur galbeed gebagabadii door ibraahim maclin nuur oo ah gudoomiyaha golaha samatabixinta koonfur galbeed ayaa soo xaray kulanka isagoona ku nunuucsaday in ay u baahan yihiin <imitation> in deegaanada koonfur galbeed ay ka dhacdo doorashooyinkii lagu heshieyey ayna u baahan yihiin <imitation> in wakhtiga loogu talagalay lagu qabto wali milas roogay koonfur galbeed ka roogay madaxweyne cabdicasiis oo mitelow dadka xukun kahaay oo un ishayni saasdaraadiya go-aankasi go-aan una qiibkahaynim e waana mna saameew ma in sheegana madaxweynahan qaranka mudane doctor xasan sheekh maxamuud wali kiinghaayne xurmud iyo sharaf io ixtiraam badana kiing haayne mudana madaxweyne sado dadkii hortay haa an sheegeen una heliiskiiya ognakii baydhaw kadhi kaasa qiibkahayni kaasan aqoonsan may wali dadki reer koonfur galbeed masiir yayo mas-uulkae cabdifataax muun warbaahinta dalsan muqdisho